maanta halkan ku jabinaysa ee ka qaatay diblomayaasha iyo digriga waxaan ku hambalyeynaa dadaalka iyagu ay soo galeen ka waalidkooda soo galay macallimiintoodii jaamacadda cid kastoo jaamacaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan garhweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn nooga jira aad iyo aad baan igu hambalyeynaya dhammaantiin hambalye kadib waxaan rab ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajoogba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka doonayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba waa siyaasad dalku ku horumaray arday badani wax ku baratay dalkuna markuu wax barto wuu horumari karaa taana waan hambalyeynaya aad baan u faraxsanahay maalmaha inaan ka nastay madaxtooyada iyo hawlaheedii halkaan gobol walba degmo waliba beel waliba wasaarad kasta dhibta way soo ururisaa markay dhibta soo qaado waa lasoo dhibaa madaxtooyada kala dushaa laga saaraa waa lagaga taga marka anoona kafaarsan baa kada wixii jira maalmaha waxaan go-aansaday inaan ardayda la ciido oo la qarijabiyo oo la farxo koofiyaddeeda dhakooda marka arday badan baa maalmahan la ciidaya marka hore waxaan doonayaa inaan fikirkooda kala yeesho fikir dee celi kari maayo da-dii laakiin inaan sidooda mustaqbalka aada u eego oona waxaa joogay wixii tegay ku habsaanan baan runta doonayaa waxaan doonayaa inaan iyaga iyo tacliintoodana tilmaamo wixii asi kale hore iyagana la hadlo oo ardaydii da-yartu xeeraan jaanis aan ku wada hadalno ilaa intii waaweyd baan inta wada isku xeeranahay markaa weygana hawshaasaa ku jiraa ka mid dhawaatiin xagga wawleedi nin baa fariinii soo diray message xogeenta soo mariyey wuxuu yihi waxaan nahay ardaydii gabley iyo jaamacaddii gabley isagoo aada isu gubayo erayo badan leh wakti badan kaa qaadi mayno ku dhibi mayno madaxweyne anagoo isku filanahay waxay waa leeyahay markaad tegayso jaamacadda camud amaad ka soo noqonayso nusu saacee waan qarijabnay haddaad kari karta ugu soo leexo in magac caalumina way ka socotay way ka muuqatay hadalkiisii hadalka waa soo koobaya laba erey wey haddaadna soo hortay waad mahadsan tahay horta waxaan idin sheegaya ardaydu iyo jaamicadaha iyo muwaadiniintu waa isku xuquuq gobolka uu joogaba hadduu gabriel joogo hadduu laascaano joogo hadduu saylac joogo dadku waa isku xuquuqooda leeyihi madaxtooyadana waa u sugan yihiin midna waa ku mahadsan tihiin haddaa isnaada madaxweyneha xaggiina loo tiriyaa isdhawra laakiin xaqiina ha ku seegina waa caado soomaaliya waa caado wanaagsan qofka waxaa la idhahdaa xagu keeni marka la garan waayo hadduu wax wanaajiyo iyadoo la hifeena war qofkan xagu keeni waa la hifaa dadkii kale oo hadda dadkii wanaagsanaa dhammaay halkii ka yimid deegaanka ka yimid gobolkii magaaladii ilaa qoyskiisa qofka madaxda ah hadduu wanaag hadduu xumaan muujiyo dadkii aan waxba geysan ilaa waalidiintiisaa la hifa hadduu wanaag keenana ammaanta iyo ducada ilaa iyo waalidiintii iyo deegaankiisa o dhan baa wadale marka haddaa isdhowrtaan waa siday goboladu ahaan jirtay intaa waxaan ku daraya xilkayda saarana waa ina guutaan dhinaca kalaha haddii ninka madaxda ee aad idinku gobolkiina ka soo baxay iyo deegaamadiina hadduu qaldamana dee waana kuwa ugu horreeya saxaya noqotaane cadaalada ku noqona waa xilka aan isga saaran hadduu dadka ku qaldamaayo xaqa ugu horreeya guudsaara inaad ku qabataan haddii la gardaraadana ha u helineed ugu dambeeya kuwa heliya noqon kuwa ugu dambeeya dilagadaleey intaas waa kusaaraya mawduuceena maanta waxbarashada ardayda hal baa leh qalijabisay maanta digrii baa qaateen digriga macnihiisu waxa weeye waa xil dadka xilalku magac badan bay leeyihin qofka waxa uu halkaa joogtaa markuu joogo xilkaa uu gaaray digriigi waa mid qaran waa mid caalami ah waa xilka ahaysan qoyskiibuu ka bilaabmaya
maaha dowladdeena qura qaranka qura geeska afrika qaranka oo dhan buu xilkaa saaraya waayo tacliinta lagu baray qarankoo dhan bay ku koobantay marka waxaa fuulay xil ah qaran iyo caalamkoo dhan iyo qoysba waxay leeyihin magacyo badan marka xilkaa la qaado digriya badan baa la qaataa marka qofka loo doorto xildhibaan baarlamaan oo heer qaran maaha dowladaha hoose waxa la dhaha waa xildhibaan qaran ereyga xildhibaan maxaa loo siiyey waa digrii kalaad qaato kala la mida inuu qaranka oo dhan u shaqeeyo uu fikrad weyn iyo aqoon iyo dadaal iyo mas-uuliyadda yimaada maaha inuu dantiisa ugu shaqaysto kursiga iska ilaaliyo digrigaaguna waa kaasoo kale ciidamada marka xiddigta orisa u qaato waxaa la yidhaha commissionary officer sarkaal waa finti af soomaaliga waa xilqaade xidig hadduu qaato waa commissioner sarkaal baa la yidhaha sarkaal macnaheedu wuxuu la mid yahay digrigaa qaatay xildhibaanka ayuu la mid yahay waxaa laga rabaa shaqo qaran oo dhinac walba oo inuu qaranka oo dhan ka fikiro marka la yidhaha ninka suldaan ee communitigu doorto ee caaqilka kor looga qaaday suldaan af carabiga waa power waa awood baa loo dhiibay waxaa laga rabaa inuu gobolkii doortay iyo community doortay iyo kuwa kale qaranka iyo caalamka ka fikiro ku ururo lama rabo inuu ku awoodii isagu iskii naftiisa iyo qoyskiisa ka ilaaliyo waa inuu qaranka la gudbo markaa xilalka qaranka ee waaweyna caynkaasa ayuu qofkii digrii qaatay ka soo qayb galay xilka idin fuulina waa kaa maxay maanta u baahan maxaan ardayda ugu imanayaa ee waktiga badan laga siinayaa laygu bahanta qeyranaada ardayda waxaan doonayaa hawsha horta alle maanta bilaabisana inaan idiin sheego taan ayaa igula soo biirtay hawsha qaarkaa ku soo biirtay arday kastoo qalin jabinayo oo koofiyad qaatayo oo maanta loo dabaaldegayo oo qoyska u dabaaldegayo qaranka u dabaaldegayo waa deyn dabaaldega iyo sharafta iyo tii maclimu soo gelisay iyo tarbu riyaaqaya hadiyadu ma aha hawl baa lagaa rabaa inaad qabato oo maxay tahay jaamacadda waxaad ka qalin jabiseen timacadda weliba idinka xilkadaadi saaran magacan timacadda af soomaaliga oo dhan baa yaqaano ixtiraamo timacaddaan ka soo baxay sidii timacaddaan uga dhaqmaayo warta isma qabanayso waa hub jaamacada kala dheerti hargeysa jaamacadda bowlama jaamacadda ceergaawo jaamacadda burco magacgaala kuma sugta waa magaalooyin oo mudan oo wada nool laakiin ninka timacadda la yidhaahdo markaa magaciisa la maqlo jaamacaddeeda waan ka soo maqlay horta marka horeysa luuqdi timacadda ka doonaya oo soomaalida mataqaano yuliinka yatana tilmaantiisa iyo wuxuu tilmaamay uwaday baa laga rabaa inaad fuliso oo alwaaso jaamacadda kalaad soo bixin timacadde dee wuxuu diidanaadii wuxuu tilmaamayna raac taasina weydii dheer markaan gobolkeena soo eego gabiile markaan gobolkeen gabiile soo eega hawsha taalaad ka sheegay gobolka gabiile wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dadka iyo dhulka markaad u eegto oo dhulku u baahan yahay in sidii hore si ka duwan loo isticmaalo gobollada kale waa ka duwantay tale ee ina kuna ka yimid dhul ahaan laba gobolay gobolka gabiile ka badan marka waxaa loo baahan yahay haddii dhulkii intuu dhakalaan iyo populationki soo kala badanaya dadka aada u tarmaayo gebile iyo gobollada galbeedka o dhan waxaa loo baahan yahay in nolosha sidii hore si ka duwan looga fikro waxaa loo baahan yahay dhulku awal horeha 100 geeda ama 100 ariga ama 100 lo ah oo caanahood iyo manaaficaadka qoyskiisa ku filaayeen tiima suurtoobaysa maantee inay 3 labada halaad iyo kuntaga arig yeeshaan laga soo saaro manaafacaadka ay tiradii badanahay kaana adduunka waa la soo saara gobolka gabalay riyaa ku dhaqan hargeysada riyaa ku dhaqan boorama riyaa ku dhaqan gobollo qaarkood waxa ku dhaqan iyagana rig waxaa laga yaabaa 10 riyooda gobollada qaarkood ku dhaqan inay riguli ka caana badan tahay oo gobollada soomaalida ku dhaqan waxaynu u baahannahay in xoolaha laga fakiro see la isugu talaala oo manaafacaad badan yeesha waxaa suurtagala geeda in hal maalintii soo saarto 12 litir oo caana ah gobollada qaar ku dhaqan
way ku dhaqan kartaa halkan haddii lagu xanaaneeyo oo lagu tallaabo waxaa loo baahan yahay beeraley baa tiri waayo arag baa ku tiri 3 hawo iska dhaxasheen ama 4 hawo hadday noqoto uun sidii awowga u dhaqmi jiray baan u dhaqayaa beertii awowgaana uu boqolalay boqolkeeduna ay u baahan yihiin waxaa la rabaa hektarkii muxuu soo saaray inaad ku dhaqataan yaa laga rabaa hawsha aabayaashin iyo awowaashin lagama rabo jaamacad lama gelin maal lama gelinin intaasoo tacab lagu gelin jaamiciyiinta maanta soo baxayo kuwana soo baxay baa la rabo gobollada Somaliland oo dhan badankooda magaalooyinka waaweyn inta badan in yar mooye biyo ku filan ma haysato Gabriel waa ka mid botor bay noqotaa botor ma Gabriel wala ka cabta wajaala qasoo daruuji arab sina baa wada lagu qaadaa intaasoo qura ma aha botor cid ka cabta botor waxa ka cabta reeraha Gabriel waxa dagaallo jiilaalka meel kale loo aroora aan ahayn ceelka aabaalkii geed ballaan iyo haddii la gaaro kaalay badan mooyaane gobolka dhammi inta uu leeyahay iyo weliba dira marka lagu soo daro warta biyaha la yaabo botor hoosteeda waxa ku jira